ciidamada ilaalada badda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey dooni dhowaan ku degtay xeebaha deegaanka Cadale. Wariyaha ayaga Ismaaciil Bariisa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada badda ilaalada xeebaha dalka Soomaaliya, Admiral Guuti Cabaas Amiin Cali, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay doontii ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee dhowaan ku degtay meel u dhow xeebta degmada Cadale. Taliyaha waxa uu sheegay inaysan jirin cillad weyn oo ku timid doontaasi iyo inay waxyeello dhimasho ah ka soo gaartay ciidamo ka tirsan dowladda ee saarnaa kuwaasi uu sheegay inay raashin u wadeen magaalada Hoobya ee gobolka Mudug. Maamay doontaasi waxay ahayd ciidan degan sidaba loola socdaba Hoobyo ayay waxay u geysay raashin. Raashinkan xaqay u leeyihiin doontuna waxa waaye ciidanku way isticmaalaan meel kastoo ciidankaaga joogana way u geynaysaa, waana wax sharci wax loo dhisayna way ka mid tahay. Ha ahaato dad baa si xun fasiro uga bixiyey, iyadoo taasay jirtaa la yiri haddana doontii waxay ku gadoontay badweyn dhexdeedii. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo intii warkaas soo tabisayba inaan warkaasi aan sal iyo asaas midna lahayn, in warkaasi aanan waxba ka jirin, doontaasi wax kastoo socda ama markab ha noqdo ama diyaarad ha noqoto ama tareen ha noqdo baabuur ha noqdo wixiiba bir ah cillad way ku timaadaa. Doontu cilladaa ku timid matoorka xaggiisi ah, tiina waxa waaye waa laga samata bixiyey oo wax dhibaato gaaray malaha, cidna yacni nagaga dhimatay malaha, wax gadoomeyna malaha. Ugu dambeenna wuxuu sheegay in doontaas iyo doon kale oo gurmad ahaan ugu direen ay haatan ku sugan yihiin xeebta degmada Cadale, islamarkaana maanta ay soo geli doonaan ciidamadaasi magaalada Muqdisho. Doontiina maanta ayadoo nabad qabta iyo doontii aan u dirnayba oo gurmad ahaan ugu dirnayba waxay wada fadhiyaan Cadale, wada joogaan maantan inay soo galaan xamar ayaan aad u rajeynaynaa ay soo geli doonaan. Dadkii meesha jirayna oo la socdeena dad yacni nabadoodii caafimaadkoodii qaba waaye Cadaleyna maanta ku sugan yihiin. Idaacadaha qaar baa buunbuuniyo yiri doon baa gadoontay, doon baa lagu dhamaaday, ilaa hadda khasaare lama oga, wax dhintay iyo wax gadoomay iyo wax khasaaro annaga xaggayga ciidanka badda ka dhacay ma jiraan. Ismaaciil Aden Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.